Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka wareysi gaar ah bixiyay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan safarkiisa Mareykanka iyo ajandaha ugu muhiimsan. Ugu horeyn Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in uu si guul ah ugu socdo safarkiisa isla markaana uu ka qayb galay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo kulamo kale oo muhiim ah. Waxa uuna tilmaamay in uu kala hadlayeen caalamka dagaalka Al-Shabaab iyo sidii taageero loo siin lahaa ciidanka xoogga dalka oo haatan sameeyay dib u kabasho. Xamse ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta cunaqabateynta hubka ee weli saaran Soomaaliya. Waxa uuna shaaca ka qaaday in madaxda adduunka uu ka codsanayo in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta maadaama ay haatan dagaal adag kula jirto Al-Shabaab. Waxaan rabnaa in nagala qaado cunaqabateynta hubka ee muddada dheerna saarneed ilaa sanadkii 1992 waana cunaqabateyntii ugu dheereed ee dal la saaro. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qodobada kale ee muhiimka ah uu yahay arrinta deyn cafinta. Uu xusay in ay kala hadlayaan madaxda ku sugan magaalada New York. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa shaaca ka qaaday in dadaalka ay wado xukuumadda uu marayo isla markaana la dhameyn doono. Arrinta kale ee deyn cafinta oo aan si fiican uga soo shaqeynay ayaan baraaskeeda ku jirnaa. Waxa aan rajaynaynaa bisha 12aad ee sanadkani in deyn cafisku uu dhammaan doono, ayuu wareysigiisii ku yiri Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa kale marka uu dhamaado deyn cafinta waxaan Soomaaliya xaq u yeelan doontaa akeysin uu yeelan karo hay'adaha caalamiga ah iyo in ay deyn qaadato. Arrintani ayaa ku soo aadayso xilli Soomaaliya ay haatan ka jirto xaalad adag oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo weli arrimaha bini'aadanimada ee ka jiro deegaano qaar ka mid ah dalka Soomaaliya.